go'aanka qarankani qaatay intuu fariistay wuxuu soo saaray saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxa ka uu ka ahayd in cid allaalay cidii ku abtirsatay jamhuuriyadda Soomaaliland dawlad shicib afraad ururo ashaab NGO iyo aqoonyahanno madax banaan madax dhaqmeed suugaanyahan iyo dhamaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qayb gali karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagu la hadlayo hindisheyaasha Soomaaliya ama lagu heesisiinayo dhinac kamida kooxaha Soomaaliya ama iyaga iyagoo isku dhanba gaadiidka cirka dhulka badda ee loo adeegsado ama qaata amarrada iyo waajibaadada ay faraysay dawladda Soomaaliya ee qaata in laga la noqdo ruqsadda ay dalkan kaga shaqeeyaan ba go'aannadeenii hore kamid ahaa 2012kii xukuumadu waxa qaadatay in Soomaaliya la wada hadlo shirki la dhan golayaasha waxa loo soo jeediyay si ay shirka u gasho in loo fasaxo oo laga eegayay in natiijo wanaagsan wada hadalkaasi keeno in laba dal oo madax kala madax banaan ay noqono heshiis lagu kala go'o inoo horseedo nasiib darro waxa la wixii wada hadal aynu galay wixii aynu kulan sameeyney waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay waxay ka suura gali waayeen heshiisadaas oo dhami dawladda maanta xabar ka talisa sida darteed maanta waxay maraysaa inaynu ku noqono 2003 halkii aynu taagnay iyo go'aannada aynu qaadanay inaynu maanta qaadano waa in qodobka kubada soo baxaya noqdo inaynu u aqoonsanay dawladda Muqdisho dawladdu ugu cadawday qodobka labaad waa inuu go'aan noqdo oo ah kooladaynu cadaw u aqoonsanay dawladda Muqdisho waa in go'aankeenu noqdo inaynu xuriidadii odhan u tirnay haday tahay mid siyaasadeed haday tahay mid wada hadal ciddi waxa ku raad gudubtaana waxay qodobadeedu ku cad yihiin xeerka ciqaabta guud qodobka saddexaad ciddi ku raad gudubta go'aanka in loo arko waxay ku talaabsatay faldambiyeed qodobka afraad ee soo jeedin laa waxa weeye loo dhigo beesa caalamka eeg qadiyadan labada noqon uma dhaxayso beesa caalamka culays bay ku yihiin nabadgelyadoodii baa la sugaa mushaarkoodii baa la bixiyaa bajetkooda la bixiyaa miisaaniyadda waa la siiyaa innaguna beesa caalamka waxaynu nahay taageerayaal waxtara kun kilomitiro badabaynu ilaalinaa nabadgelyada gobolka waxaynu nahay miin waa inaynu beesa caalamka tusnaa ba waxa Muqdisho loogaga hilinaysaan iyadoo xeebtu dhinaca kale ay midba ka gubanayso nabadgelyada lubada cadsa adduunka ilaalinno ba waxa nalagu cadaadinayaa argagixisadaan buuraha ay ka ilaalinno ba waxa nalagu cadaadinayaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka haddii ay tahay waxa Muqdisho lagu abaal marinaya qaraxyada innagana waxyaabaha la laynagu dhacaya dee waa la yidhaa ummadda dunida ha cadayso inay jecel tahay waxyaabaha oo arrin jeclay waxyaabaha aynu ku shaqeynayno dagaalkan ay Soomaaliya soo qaaday waxa uu si taban u saameynayaa shacabka Soomaaliland ee safraya iyo sectoris kamida sectoris aad iyo aad muhiim ah oo kamida ganacsiga Soomaaliland ayuu arrinka dagaalkan si taban u saameynayaa sida darteed falcelinta golahani sameynayo iyo qarankan uu sameynayo waa in uu noqdaa falcelin miisaaman laga baaraan degay oo aan ku saleysnayn caadifad iyo inagu dhaqaajin ku saleysnayn aniga oo arrimaha ka duulaya waxa aan soo jeedinayaa in go'aannada aan qaadan doona saddex qodob ay taabtaan go'aan kasta oo golahani qaato ama uu soo jeediyo iyo go'aan kasta oo qarankani qaato waa in aanu shacabka Soomaaliland iyo ganacsatada Soomaaliland si taban u saameyn oo aanu waxyeelin innaga oo isla iska celiya ama ka falceliya duulaanka Soomaaliya soo qaaday waa in go'aannadeenu aanay shacabka Soomaaliland iyo ganacsatada Soomaaliland aanay si taban oo aan oo xun aanay u saameyn waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna ugu adeegan kartaa
suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.